magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu furay hotel lamaga baxay awo dhalada ku yaala waqooyiga magaalada Hargeysa. Munaasabadan sidoo kale waxaa wanqa looga dhigay tartan aqoona dhex mari doona laba dugsi oo ku kala yaala magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Waa dugsiga hoose dhexe loo yaqaano Gacma Dheere iyo dugsiga hoose isna loo yaqaano Qaadi Maxamuud ee magaalada Burco. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Siyaasiin Salaadiin Culimaudiin, madax dhaqameed iyo xubno kala duwan. Intay munaasabadan socotay waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan oo intooda badan la xidhiidha sidii xagga aqoonta dhallinyarada looga taageeri lahaa. Xubnihii kala duwan ee ka hadlay munaasabadan ayaa tilmaamay: aad baan runtii ugu faraxsanahay khayrka badan iyo wanaagga ka muuqda. Waxda runtii hawshan kuwa wadan ah aad iyo aad baan u dhiirinayaa, iyadoo aanan doonayn waqtiga inaan idinka lumiyo. Labada dugsi min hal milyan oo Soomaaliland shilingis ayaa ku siin doona. Taas waa taasi labada arday ee tartamayaasha ku jira ee ugu cibaadada badan leh uguna qur-aanka badan leh, mid walba waxaan siin doonaa 300 kun oo Soomaaliland. Waayo ujeedadeedu waxa weeye ilmo cilmi leh oo diin leh inaanu dhiirino way arrintayadu. Dugsigaasi ama caruurteenna ay noo martidaa iyaga Qaadi Maxamuud waxa weeye waxaa loogu dari doonaa 400 kun oo ah soo dhaweynta Hargeysa idinku soo dhaweynay. Walaal goobtan waxaanu ka shaqaynaynaa ilmadan aanu u galay raacla dheer xilli ay u heli lahaayeen laayar hallaal halkan isugu filin meel ay ku naslaan oo ay ku ciyaaraan oo ay ku tartamaan. Fahalkiina waanu helay, waanan u guuraynaa halkan ku soconaana waxa weeyaan meel nanasha nolosha ilmka lagu noolyahay dalka dhanyarka ee weli loo nolol iskuulana nowlada. Dugsigii teebal garanaysa ka soo ambabaxay ee tartanka u soo ambabaxay waa dugsi dowliya. Gacma Dheerena waa dugsi dowliya, Qaadi Maxamuudna waa dugsi dowliya. Waxaan wasaaradda waxbarashada leeyahay horta dugsiga Gacma Dheere anagu dugsiyadii kale Burco ee dowladda waa dugsiyadii kale Barodi Jeex ee dowladda ma aragno, waxaanu aragnaa un dugsigii Gacma Dheere. Laakiin waa kids waxaan waxa loo yidhi waa su'aalo aanad filaynin oo lagu weydiinayo. Had iyo jeeraalana ardaydu waxay noqotaa qaar yara naxa marka su'aalo la weydiinayo mikrofoonka loo keeno. Horta naxdinta iska saara marka hore isindhabuuxiya idinku si gacaltooya iyo walaaltinimoana waa inaad kidiska uga wada qayb qaadataan. Waxaa kaloon u mahad celinayaa in wakiilaha halkan sida quruxda badan la idinku sameeyey hadhka ee idinku soo dhaweeyey isagana waan u mahad celinayaa. Markaan dib ugu soo noqdo haddaba wasaaradda waxbarashada, iskuulladeennu had iyo jeeraale waxaynu ka bixi jirnay dugsiga goor hore, laakiin sannadka dib baa loo dhigay. Labada dugsiga dhexe eedhadhkoodu waxay ka bixi doonaan bisha 7-aad labadeeda imtixaanka u fadhiisanayaan oo axad ah. waxaa ku xigaa waxa weeye ubaxa quruxda kala leh ee maanta aynu daawayno ee inu ay ku raxaysanayaan ubadkeenna isgay in Burco iyo Hargeysa maanta oo tartan loo yargaayo ku dhagaysanayno waxa weeye wax ilaahay noogu mahadnaq. Waa sharaf gaara weeye maanta dad waxa weeye xafiisda sharafta aynu isku nimid iyo magaca loo bixiyo loogu walqalay intaba waa in qaawa wax qaaliya oo hore inoo soo maray, waayo xaflad weli lagu furay ubaxa inamay sabar maato dad inamay sabar. Waxaan leenahay maanta albaabkii midnimada iyo qoomiyadda iyo walaalnimada iyo iscaceylka furmade Allah haynoo rumeeyo. Hees bay waxaa ku jirtay taariikhdu waxbay hagtaa, adduunkuna waa hayaan hirdoogna lagu socdaa, hoggaankuna waa casriya. Waxaan leeyahay hoggaanka casrigii waa idinka. Qabyaaladii geed bay maanta ku xidhatay haddaynaan ka furin, qoomiyaddiina albaabkeedii bay noo furmay. Sidaa laysku dhex galay, ee laysku caawiyey, ee loo walaaloobay, ee nolosha naftu inooga dhaxayso inaynu ku mitinnoynu ku faraadagna wanaagsan. Waa isbarasho adeegada Burcaad ka timid, Hargeysa timid,
دل بات سو براتي انت برعاية هرقيسة ودحيسة دل بات سو براتي هرقيسة تمت اسكول دعلا ده او اي كوچران عرضي كلا لأيه بادو تمت كلاس كاقي كلاسي دي كاوسي كوي كاسر دي مدول بوادلو كل مسا واحد كورسان ايسا هل كا اقول واحد كورسان ايسا اسبرشو waxaa laga yaabaa in kan burca ka yimid ama inanta ka timid burco inaanay hore Hargeysa u arag laakiin markay imika noqoto waxay og tahay inay soo baratay macaarif walaalaheeda oo arday ah oo ay wax qoraal isweydaarsan karaan oo telefoon isweydaarsan karaan oo waxbarasho isweydaarsan karaan Ismaan Ahmed Ismaan Star TV Hargeysa.